السلام عليكم داود يا الكسور وهذا ورئيس عملية لان دونه حلبا مختار دير قرار وكمدة مدرية شاقل كقولها جورتي ده سومالي لان حلبا مركور هو الكسور وين يا هبين دويس شقاقي ربع مقالة داخل كابي حرنت قبل كسنة كان كرد عضي إنك صمر كده إذا ما دام كان كهول قلين مدرنا كترسم قولها جورتي ده تهاي فرين تعلم تهري عير كابي هل كان مرنس جل إن بسم الله وان دوي هاي وان سلام يا إنما ده ميديا هي تي في قبل شو تي في بقى إن أرن كان كده عي رجع وأرن عن قرحة نوانا عرف الحما إنه دعانا ما يهين لكن وقدر راح يقدري إن وحنا رجينا إن أنا نصان ونغن فرنت أنا كمان توقدر يا تدك يعني غير عيرك أبو أما قبل كاس أنا قدرت أكون نولي وأنا يجا عشرة وده تركو ده إيه من المدودة يجا واحد سوا يجا سهرة يجا سقرا أبا وحنا ما أنت وحكوي وأمن جاي إنه بتقدر هذا هاي استح هذا أمن جاي إنه بتقدر ما أنت خل خل يعني يجون با تدمر خدا مال دونا قفل أوكس تنا عريس كودري مدونا سنا حارض وتناوي كدونا دونا waxna aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu boornay dhamaan bulshada reer Sanaag gaar ahaan gobolka caasimada Ceer Gaabo inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo wada jirkooda waxa jirta in colaad hore uga dhacday gobolka Sool iyo in la saxanood in tiiba dadka qaar ay leeyihiin waxa suuragal inay saameyn ku yeelato maadaama ay dadku ay ka soo jeedaan labada dhinacba in arintaas markaa in niyo labada gobol xogaha u yara dhaxay xagga farqiga in gobolka Sanaag waqtiyo badan oo soo maray colaadaha gobolka soo ka dhacaya ma saameen jirin ee waqtiyada horena ee murka Soomaaliya nabadgelyada la hadlay beeluyada si gaar ah u wada heshiyay kuna heshiinay amnigooda iyo nabadgelyada magaaladooda Ilaashaan imkana tuluguda jooga Ceer Gaabo waa taa oo bulshada reer Ceer Gaabo heshiis ah kuna heshiisay inaan cid dibadda kaga timin aanay amnigooda iyo nabadgelyadooda farafaranin waxaanan u soo jeedinayaa inay tahay ku shaqeeyaan waxaan halkan aad iyo aad iyagana waxaan bari uga dareemay maamulka gobolka Sanaag si wanaagsan arrinkaas ee nabadgelyada ah ee fiican ay wax uga qabteen waxaan leeyahay dadaal halka uu ka wado waxaan idku xigsiisan inaad bogsi samaysaa oo marka wax la damiyo inaad wixii si daba gashaan oo bulshada loo sii soo dhaweeyo oo wixii la tabanayo aad maxay hayday qaboojisan dadkana aad u tusta in si qaldan wax loo tusayaan wax dhibaatay meesha jirin intay ku dambeeyay waxa jira shaqaaqooyin kusoo noqnoqoreeyay dhinaca gobolada bariga gobolka Sanaag ay tahay iyo gobolka Sool ay tahayba in dadka ka gola guurti ahaan sidaad ugu hawl gasheen maxaad halkan aad maanta fariin marnay walaalin horta inta badan gola guurtidu kama baa maqnaado gobolada bariga waxaana laga yaabaa 180 meelahan tagno inay gobolada bariga yihiin oo waa dugta gobolada galbeed inta badan wax badan kama dhacaan marka min Hargeysa laga bilaabo ilaa Birbira iyo wixii ka shisheeyaan inta badan shaqaaqada ay ku soo noqnoqotaa oo in badan ay ka timaadaa marka inta badan waan isku daynaa inaan xilno waanan xilnaa qaarna saasay ku dhamaadaan qaarna waxay keenaan dayna marmar soo yara kacdoomaan laakiin waxaan isku daynaa mar walba inaan arrimaha maxay ahayd si wanaagsan aan ku dhamayno maantana dalku dee waxaa ugu jeestay xaalad doorasho ciddii wax tabanaysana waxaan leenaa maanta waqtiga lama taagna dadkuna waxaan u rajeynaynaa inay nabadgelyada amnigooda ay ka wada qayb qaataan una diyaar garoo arrinka doorashada dalku wada dhaqaaqay haddaad maanta aan ku dhahdo dadka doorashada ku loolamaya oo maanta aynu ognahay in dadkii dee doorashadii u jeestay maxaad fari lahayd ragga siyaasadda ku loolamaya stakeholderska hadday xisbiyadii tahay hadday ururadii tahayba maadaama tahay mudana ka tashan golaha guurta intaanagu ruurkayga horta marka goorso waa nabadgelyada waxna farayaa inay marka hore wixii nabadgelyada wax yeelaya ay ka fogaadaan dhamaantood naasiijada ay dirayaan iyo fariimuna ay noqdaan qaar salmi ah oo welibana amni ah oo dadka aan sii kala fogeyn dadka isu soo dhaweynaya taasna aad iyo aad u farayaa kursigana ilaahay baa qadaray samadu ka qoray qofka fadhiya in waano de ilaahay kii qadaray baa fariisanaya waxaana la galayaa doorasho xor iyo xalaala dadku kursigana qofku de si kala kumayaa cod buu ku imaadaa kii imanayaana cod buu ku imaanaya kii tagayaana cod baa lagu dirayaa marka waxaan u farayaa dhammaan stakeholderska ama dadka ka qayb qaadanaya doorashada inay maxay ahayd si nabadgelyo ah maxay ahayd arrinka u galaan gudoomiye saddexdaas musharax ee meesha doonaya inay tartanka galaan waxaan farayaa inay xakameeyaan dhammaan taageerayaasha xisbiyadooda oo aanay ku hadal wax ummadda iyo bulshada kala dilaayo kala fogeynaya iyaguna ay mas-uuliyadda qaadaan oo nin alaaliyo ninkii ama qofkii dumar ama qofkii qurba jooga ee wax ummadda kala fogeynaya ay keenaan iyagu inay la xisaabtamaan oo aan maanta loo baahnayn wax ummadda kala fogeynaya sababtuna waxa weeyaan dee bulshada haddii la kala fogeeyo xumaanayo xaqdooduma ka imanayo istiriyo dadka inay kala durkaan talabaadna waxa weeyaan xisbigii maanta waxaa ka shaqeeya dee bulshada maanta nabadgelyada amni bay u baahan tahay qofkii dooranayaana u dooran maayaan inuu ummadda kala dilay waxa loo dooranaya waa hal qodob inuu ummadda horumar gaarsiiyo weeye marka hadda amnigiiba hadduu qofku khalkhal gelinayo bulshadu kala dilayo ta horumarna keeni kari maayo marka waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa xisbiyadu waxay codka ku hiriyaan gartaan
horumar baa loo dooranaya ninka maanta jooga haduu soo noqdo inuu iska sii wada la rajaynaya haduu midka cusub imaadana inuu intii wax ku daraa la rajaynaya marka dadka horumar bay wax u dooranayaan in wuxuu ay haystaan laga burburiyo ma doonayaan marka inay aad u ilaaliyaan baa la ka rajaynaya dhammaan xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidkuba taageerayaashooda mas-uuliyadoodana ay qaadaan maseejkay gudbinayaana uu noqdo maseej boosatifa wuxuu siday dadka u kasbanayaan iyaga taala hadugu xalli baan ka gala guurti ahaan kolle qofku waa inuu siyaasi noqdo oo cid taageero waa mid meesha taal adu yaa dhiseysa maanta mukhtaaro horta walaal guurti inta badan dadka waa u dhex waxaanan aqalka sare aqalka odayaashaanu nahay dhisuduna kolleyda qofku hadhow marka fikir ka timaado waa iska imaanaysaa oo cudbiga kolle qof walba taageersan yahay imika koodhima ay hebel baan taageersanay laakiin waxaan unu soo jeedinaa dadku inay maanta midnimadooda ilaashtaan waqti adag inta u dhex bataad inta baa iskaga dhex baarnaa imika oo waqtigii electionkii wali doorashadii laakiin xukuumadda baa lagu tiriyaa xukuumadda mar walba waa la iskaga kaa tiriyaa annaga maha golaha dhan baa lagu tiriyaa oo golaha iyagu iska wada xukuumi baanu nahay marka hadda kolley waana laygu siiya laxanta xagga wax dhibaatina anigu ma arko oo dee in dowladda lala shaqeeya ceebmaha waa dowladdii qaranka jamhuuriyadda soomaaliland madaxweynahana ducad buukiimi cidna waa ku tegayaa dadkaana waxaan leeyahay un taas niyadaha ku hayaan ciddii aaminsan wax kale iyo buuq kale iyo rabshad kale inuu madaxweynuhu ku tegayo ku tegi maayo cod buu ku yimi cidna ku tegaya waxaa jirtay shaqaaqooyin ka dhacay gobollada imikasi ceelaftii ceelafweyn oo kaleetii shidan oo kaleetii deegaamada maadaama tiin golihii guurtida arrimahoodii ma la soo afjarayo si nabada ma ku dhammaaday walaal meelo badan baa wax laga qabtay bilaha heshiisii la dhex dhigay magii baa loo kala qaaday maxay ahayd ciidamadu waa laga kala kaxeeyey meel kasta oo wax ka dhacaan marka hore dowladdaa nooga horeyso inta badan ciidan kaa kala kaxeeya marka dambena waxaanu samaynaa dhayniinkii oo wixii bulshadaasi isku dishay baan laga garnaqaa wixii ay kala hayaan kala dileen baa loo kala qaadaa deegaanadii halka wax ka yimaadeenna waa sulx baa loogu galaa marka walaal taa waanu galnay in badan meelo badanna waxay ka qabsoomaysan hore kugu sheegay waxaa laga yaba dee soomaaliland haddii dib loo eego inta meelood wax ka dhaceenaanu daweyni dee timaha kugu yaalla ka badan kolley meel meelna waxba ka yari jiraya walaal dee horta golaha guurtu maaha dad saxaafadda iyo miidiyaha ku xidhan oo inta badan waxay qabtaanba mar walba midiyaa la wadaaga annagu waxaan ku qabannaa aamusnaan mar walbana waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban xildhibaan ama labaatan inay naga maqan yihiin arrinkaan ka shaqaynaynaana wax kale maaha ee noogu badani waa arrinka amniga meel kasta oo wax ka dhacaan xildhibaan guurtiyo joogo waa imaysan waanu mar walbana waa la diraa mar walbana waanu ku maqan nahay mar walbana waanu ka shaqaynaa waxaa adiga lagaa soo doortaa degmada salaaxle iyo weliba hargeysa maadaama tahay mudane deegaanka ka soo jeeda inta badan lama arko adiga wax dhaqdhaqaaq ka samaynayo sida kuwa golaha wakiilada oo kale xildhibaan mukhtaar meel la odhan kara dadkiisa way baafinaya walaalayn horta dadku iyagu de inta badan wixii aan waqabana mar walaata kama hakrano laba qodobna way noqotaa de waxay u baahan yihiin xaq ay dowladda dhex ugu leeyihin mar walba waanu weydiinaa oo waanu ka shaqeynaa sakadaaba howlo ay leeyihin baanu qabanaynay talabaadna ku noqoshadu de anagii wakiiladu waanu kala duwanna wakiiladu waa niman dhalinyaro wada cusub oo aad iyo aad hawshoodu u yaro badan tahay marka wax dhibaatii xaggaa kama jiro deegaan wax rabshada oo imika kasoo kordhay oo aanu dejinaa kama jiro waaqabashadiiyo horumarkii ka shaqeynta makamaba nasanata oo mar kasta arrimihii ugu dambeeyey deegaanada ka dhacay mid aanu gacan ku lahayn waxa ugu dambeeyey baan umalaynaya arrinkii boardinkii salaxlay waan ka howlgalnay annagii xildhibaan kale oo golaha guurta maxamed dibaaxo la yidhaahdo arrinkaasuna si nabadgeliya wasiirka waana ugu tagnay wixii meelihii kale wax cabashadu ka jirtayna waanu daweynay marka anagu inta badan miidiya lama hadalla wixii deegaanada ka cadanaya waanu gallaa marka dambena waxaan ku wareysinaa bulshada deegaanka si ay usii dhammaystirto iyagaodaynimaan mar walba anagu wax ku wadnaayo waxaygu deena arkayno maqlaa maaha marka anagu amniya nabadgelyaana mar walba waxaanu jecna wax walba inay wanaag ku dhammaada aad baad mahadsantahay xildhibaan mukhtaar abdulqadhaari aad baad mahadsantahay xildhibaan